مدحوينات جمهوريه الصومالي لان موسى بيح عبد يمان تداف ري مشروع بلادن او شركه دابشيل جروب دلك كوكيليسو جديد عصريا او اي فرسميسو شركه دهيون دو لغل ياي ودنكا كونفورتا كوريا مناسبه دافور كان معدار كان عصوب دابشيل موتورز ايا وها كسو قيب غلاي مدحدا اوغو سريسه حكومه ده اوغانكا اصحابته قرنكا غنصتو مدح دقميد اقونيان يا مرت شرف كرادو تيرا بدن ايدونا هلكاسي لغا جيديه هادلا سلكا كو هيا فايده qaranka iyo bulshada ugu jirtay inay ganacsatada waaweyn ee dalka keenaan mashruuc waaweyn oo bulshada wax tar u leh isla markaana aqoonta iyo fikirka shacabka kor u qaada ugu horeynba waxa munaasabada furitaanka dalka ka jeediyay maamulaha Daabshiil Motors Cawil Saalax Cabdi tii uu jiray ifafaalaha lagu abuurayo shirkadan oo ahayd muddo 2 sano ah waxa si weyn looga baarantay oo la isweydiyay oo ahayd su'aal aad u mudan marka leego suuqyada gaadiidka baabuurta aan idhaahdo waxa ka jira dalka baabuur aad u badan oo buux dhaafsan su'aashu waxa noqonaysaa maxay soo kordhinaysaa baabuurtan kale ee lagu soo kordhinayo waxay kaga duwan tahay wax la yiraahdo tayo waxay kaga duwan wax la yiraahdo amni ama baabuurka safiira kaga duwan tahay badbaadada ugu fidinaya qofka isticmaalaya badbaadada ugu fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa xayawaan haday noqon lahayd badbaadada ugu fidinayo deegaanka ama environment-ka intaasoo itemba ama intaasoo shayba uu kaga horreeya runtii gaadiidkan hadda aanu keenay leedahay Hyundai baabuurtii hore u jirjirtay geestooda waxa ayaguna munaasabada dadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdullaahi Abubakar Maxamed wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland Maxamed Saad Xasan Saachin guud ahaan xukuumadda Soomaaliland ee gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxay soo dhaweeyneysaa halo yaqaano kamari la xidhiidha motorist ama gaadiidka marka aad iyo aad baan soo dhaweeyneynaa Daabshiil Motors waxaan hanbal iyo leeyahay Maxamed Saciid oo markii uu horeeyay inay ahayn wadankani wax moogtahay waxyaabo faa'iido u keena aan keenin umarkii ugu dambeysana ayna ahayn geestooda waxa ayaguna munaasabadan furitaanka hadal ka jeediyay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciiro iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudin Injineer Faisal Cali Waraabe waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ee sidii wanaagsan loo bilay ee ku saabsan maalgashi cusub ee Soomaaliland imaatinka shirkadaas waxay maraygu ka tahay inay Soomaaliland tahay meel la aamini karo oo maalgashi caalami ah la gashan karo waxaan aad iyo aad u hanba Maxamed Saciid iyo gruubkiisa Bashiir Group waxaa leeyahay hambalyo hambalyo waana ku hambalyeeyay horumarka inoo keenteen iyo meesha sameyseen markasta waa runo Dahabshiil wuxuu ka jiraa horumarka dalka meel qiimaha ku jira gudoomiyaha guud ee shirkadda Daabshiil Group Haaji Maxamed Saciid Ducaale ayaa isaguna munaasabada furitaanka geestiisa hadal ka jeediyay baabuurtii sida wasiirka gaadiidku sheegay baabuurta duuga ee sanadaha badan socotay ee lagu soo tuuray dalkeena waxaan filayaa in tartiib bedeli doonto ay tahay qiimaheeduna sidii uu sheegay sarkaalkii halkan ka hadlayay Mr. Cawil qiimaheeduna waa la dhimayaa shirkadan Soomaaliland waan ka furnay dhulka Soomaalidu degto na way ku socotaa halkan waxyaabaha aanu ugu dhirinay bilowgeed waxa weeye nabadgelyada oo ilaahay maxadii wax lagu dhirdaa shirkadan markii aan hawsheeda ku jirnay inta qura ay naga aqbashay waxay aqbashay markay warkii heshay inay tahay meel nabadgelya ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa shirkadda Daabshiil Group ku hambalyeeyay horumarka uu sameeyay gaadiidka cusub ee dalka keenan oo wax badan ka tari doona dhibaatadii bulshada ka haysatay gaadiidka duugoobay ee dalka la keeno hore waxaanu hambalyo u direynaa Daabshiil Group oo dalka wax badan ka taray waxaanu u ducaynaynaa Daabshiil Group oo maanta halkan isugu yeeray
inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna waa u ducaynaynaa waanu hambalyeynaynaa dahabshiil company iyo gruubkiisa iyo dala airline waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayay ee station place isnayn ee aan jeel isnayn ee aan xukun kala soconin ee dalku dagaalka ka soo doogay ee guri qurasa qabsaareen ee magaalooyinku isu gudbay iloobi maayo qofkii joogay dhalinyaroy dahabshiiliye daalo waa cilmi maxamed cumar cilmi oranjo wararka telefishinka badaas hargeysa.